hore galadka u horreeyay horta dawladda hoosaale oo aan hawsheedii gabtay oo waxaanu ka yimaadeen tallaabooyinka shicibka ku qaadayaan mid waa qalad maayri maayir ku xigeen meesha dawlad baa ka jirtay in la magacaaba waa qeyr sharci laakiin caabashadooda hadday dadku yidhaheen danahayagii baanu qabsanaynaa oo ay qabsadeen in lagu ammaano mooyey in lagu caayo in laga horyimaado maaha wadada iyagu ay dhisi lahaayeen hadday dadku dhisteen oo contribution iska horreeyeen waxaana qaba anigu shaqada dawladda hoose inay intaa ka badantay looga baahan yahay waxaa looga baahan yahay qudheelada bulaacada in loo sameeyo inay ka buufiyaan iskuullada inay ka buufiyaan xamaamada iyo beytelmeyada guryahan wax ku daadinaya dabadda inaan lagu daadin oo hygiene kale loo shaqeeya loo baahan yahay xashiishkan gurigayga aniga $5 baa laga qaadaa inanka xashiish kaga qaada iga qaada dawladda hoose maxay qabatay cashuurtana iga qaado xaqiiqeysa $5 buu iga qaadaa inanka xashiish guraya xashiish ma guraa bulaacad kama eegaan nadaafad ma eegaan wax hygiene kama shaqeeyaan shaqadoodii oo dhan way qabteen ta kale bulaacadahan booyada xaarka ee qaada meel alla meel banaan bay iskaga qubtaa meel ay u sameeyeen oo xashiishka lagu kaydiyo lagu gubo iyo bulaacadaha lagu gubo oy booyadahan bulaacadu ku gubaan ma jiraan cudurkan dadka hayo dhan iyo aafaadkanu waa shaqadii dawladda hoose qaban lahayd ee gabtay ayay ka timid yaa ta kale waxaad moodaa shaqadii aasaasiga ah lahayd ee dawladda hoose lahayd iyo dawladda sarebatii lahayd aasaasiga ahayd labadiiba inay lumeen maaha dawladda hoose keliya dawladda sare nolosha aasaasiga ah shan qaybood oo ka mida iyadaa ka mas-uula caafimaadka waxbarashada nabadgelyada maxaanku yidhahdaa laydhka biyaha iyagaa ka mas-uula dastuurku wuxuu ku waajibinayaa dawladda dhexe yaa shanta qodob ku waajibinaya weyaan dawladda dhexe inay ka mas-uul tahay saaka waxbarasho kama mas-uulaha caafimaad kama mas-uulaha waa private waxbarasho kama mas-uul ah oo ininta islaanta tamaandhada iibisa iskuulkana lacag baa lagaga qaadaya dollar ma ilmahay masruuftaa mise waxay iska bixisaatan maxaa lagaga doonaya cashuur soo garan maysid laydh ma haysato biyo ma haysato soo ma garanaysid cashuurta laba boqol bay ku kordhisay dawladda dhexe wax alle waxay faa'iido ay u qabteenna dadkii ma jirto ma wasiiro fuqaq dhisanayaa la daawanaya yaa iyo dad fuqaquun ku ahamiyaya iyagu soo shaqa tagay naftooda oo fuuq xaaraan oo maqdacoon meydkooda lagu maydhi karin ka dhisanayaantadii ummadda waa xaaraan waxaa loo baahan yahay hoggaan wax qabanaya dawladda sare dawladda hoose cid baa jeegaraysaa dawladda hoose waaxda arrimaha gudaha ayay inay jeegaraysa tahay dawladda hoose oo qaladaadkan ay samaynaysaa ay ka baxdo oo dhidba inay dabagala tahay wixii oo dhan baan jirin haykalkii dawladeed ay is ilaalinaya hadda aanu jirin dawladda hoose iyo mid saraba way luntay shaqadeeda hortaagna xisbiga wadani waxaa hortaagan madaxweynaha commissionka waa leediyay shalay kulmiyay ahaayeen udub waxay ku tiri warqacad wax ku qorta golaha deegaanka dib ha loo dhigo madaxtooyada ha lasoo hormariyo commissionka ha la diro saddexdaa qodob bay keeneen saddexdiiba waa laga aqbalo saaka commissionka ha la diro keliyay mucaaradku yidhi ha la kala diray oo si siman inoogu qaybiya commissionka saddexda xisbima saddex siiya ayay ahayd waxa la soo jeediyay in la kala diray in saddex xisbi helaanba xaq bay u leeyihin oo garsoor dhexa la helaa